dagaal toosah ayaa goor dhaweyd ka qarxay deegaan hoostaga qorilugud oo ay isku harfadhiyeen ciidamo ka tirsan kuwa xaq u dirirka ee gobolka cayn iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa habar jeclo iyo nafla caariga esnam ee doonaya aagaas in goob dagaal ay ka dhigaan nafla caariga esnam ayaa si weyn uga dhex muuqanaya dhammaanba aagagaas iyaga oo qaadaya tallaabooyin kala duwan iyo qorshayaal muujinaya in ay diyaar u yihiin dagaal toos a oo aagagaas ka dhaca ciidamada xaq-u dirirka ee gobolka cayn ayaa dhankooda wada dhaqdhaqaaqya toos ah oo ay ku wajahayaan ciidamadan isla markaana ay doonayaan in awoodooda ay hoos ugu dhigaan naflacaaliga snm si walba ayay u jabeen una guuldaraysteen marka la eego tallaabooyinka ay qaadayaan iyo sidoo kale go-aanadooda waxaana ay hadda ka dhigayaan in dagaalkan ay kusoo ceshanayaan deegaano kala duwan xaqiiqaduse waxa ay tahay in ay ku sii adkeynayaan kuna sii fogeynayaan deegaanno hor leh oo naflacaaligu ay saameyn kulahayeen nafla caariga snam si walba ayay u jabeen si walba ayay u guuldaraysteen xaaladduna waxay ugu muuqataa in ay si walba ugu adag tahay mana jirto wax tallaabo ah ama go-aan ah oo dhinacyadu ay qaadan karaan marka laga reebo muuse biixi iyo go-aanadiisa hogaamiyaha naflecaariga ah ee nidaamka snam muuse biixi cabdi ayaa la filayaa in goordhow uu ka hadlo gudaha magaalada hargeysa isla markaana uu sheegto dagaalka ka soconaya duleedka qorilugud uuna halkaas kaga dhawaaqo in weli ay wadaan isku dayo ay deegaanka kusoo celinayaan xabadan ay bilaabeen naflacaariga snm ee dhaqdhaqaaqa ka sameynaya duleedka qoriluguud waxa ay doonayaan in hadalka ay maanta ugu furaan muuse biixi hogaamiyaha naflacaariga snm oo afku juuqda gabay kadib jabkii ciidamada naflacaariga kasoo gaaray gojcade haniyo abaatankii augusto akunaeyowaxaana ay u muuqdaan dhinacyadu in si walba ay u diyaarinayaan qorshayaashooda gaarka ah islamarkaana ay u xoojinayaan wax walba oo saameyn leh oo dhinacyadu ay u baahan yihiin muuse biixi waxaa la filayaa in uu ka hadlo arrimo kala duwan oo gudaha deegaanadaasa waxaa ka mida dagaalada ammaanka horumarka dhanka dhaqaalaha culaysyada kala duwan ee jira dhulalka la iibinayo secir bararka dadka saameeyey iyo arrimo kale oo deegaanka ammaankiisa iyo nabadgelyadiisa la xidhiidha arrimo kala duwan oo kusoo laalaabtay gudaha hargeysa weeraro dilal khaarajin iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan ayaa la filayaa in muuse biixi uu si weyn uga hadlo ina biixi waxaa hadalka u furay siciid cabdulaahi deni hogaamiyaha dowlad goboleedka puntland oo isagu hadlay islamarkaana somalilan nabad ka dalbaday waxaana muuse biixi u u u arkaa in somalilan nabadda laga dalbaday uu ka hadli karo oo uu rabo inuu nabadda diido sidoo kalena ciyaalkan habar jeclo ayuu ka dalbaday in duleedka qorilagud ay xabadda ka bilaabaan si uu u sheegto in weli dagaal socdo natiijo aan laga gaarin ayna rajaynayaan in dagaalkaas sida ugu habboon uu ku soo dhammaado arrimahaas ayaana ka dhigaya xaaladda mid si weyn u adag isla markaana noqonaysa dhibaato xoog leh oo soo gaartay dhankaas iyo nafli caariga esnam qoriloguud ninka la yihaahdo salebaangaal ayuu udiray oo hadda amarada fulinaya isla markaana dhallinyaradan si toosa hadba ugu diraya xabadda rasaastu hadda iyada oo teelteel ah ayey socotaa saraakiisha ciidanka gobolka caynse waxa ay sheegayaan in marwalba ay suuragal tahay in xaaladdu ay sii adkaato xabadduna ay sii kulalaato taasoo ay ku sheegayaan inay tahay arin marwalba suuragal ah oo ay tahay in laga fakaro naflacaariga dhammaanba qorshayaashooda go-aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda ayaa ka dhigaya xaaladda mid aysan dhinacyadu indhaha ka qasan karin iyada oo ay adag tahay in si toos ah loo hor istaago dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale go-aanada kala duwan ee dhinacyadu ay yeelanayaan neflacaariga si walba ayay u jabeen u guldaraysteen una fashilmeen waxaana adag in hadda la helo wax rasmiya oo guula oo ay gaareen ina biixi waxa uu kala dilay kala diray burburiyey meeshana ka saaray waxaa la oran jiray somalilan ee beri la dhihi jiray waa dowlad waxa uu bannaanka soo dhigay qhiyaali muddo soddon sano ka badan dhallinyarada loo akhrinayay waxa uu si toos ah u curyaamiyey wax walba oo nidaamkaas u lahaa wuxuuna u muuqdaa hadda in intii ugu dambeysay doonayo in haraatida uu kusii reebo islamarkaana jiritaanka nidaamkaasba uu meesha ka saaro dowlada federaalk soomaaliya isha ayey ku haysaa dhaqdhaqaaqyada hogaamiyahan waxaana si weyn dan ugu jirtaa dowlada federaalk ah ee soomaaliya sida uu muuse biixi wax u baabi'inayo una kala cayrinayo oo dad badan ay ka fakarayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go-aanadooda dhanka kale waxay u muuqataa in lama horaan ay tahay in jabuuti markana ay ka shakisay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee hogaamiyaha naflacaariga iyo sidoo kale qorshayaashiisa arrimahaas oo muujinaya in si walba ay u fashilmeen u guul daraysteen xaaladduna ay u adag tahay nafla caariga dhammaanba qodobadooda go-aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda ayaa ka dhigaya in ay ku adag tahay xaaladdu inay qaataan waqhtigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu macquulsanaa ee eh ay si toosa uga fakari lahayeen go-aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay ku wajahayaan xaaladaha kala duwan ee horyaala waxaana ay u muuqdaan in aysan jirin wax badan oo u suurogelin kara in ay deegaanka iyo dadkaba saameyn ku yeeshaan arrimahaas ayaana ka dhigaya xaaladda mid si walba ugu adkaata dhafalcaarigu waa ay fashilmeen way guuldarraysteen waxayna u muuqdaan inaysan jirin wax dambe oo laga fiirsan karo ama lagu daawan karo iyada oo ismaaciil cumar geelle hogaamiyaha dalka jabuuti uu si weyn isha ugu hayo dhaqdhaqaaqyada gaarka ah ee naflacaariga iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan ee dul hoganaya arrimahaas ayaana u muuqda kuwo ka dhigaya xaaladda mid aad ugu cakiran ina biixi waxaa la filayaa inuu ka hadlo dhinacyo kala duwan isla markaana waxaa la sugayaa haddii sida laga cabsi qabo ama sida loo arkaba uu dagaal ku dhawaaqo iyo haddii uu markan soo tanaasulo oo baaqii hogaamiyaha buntland ee ahaa nabadgelyada wadanoolaashiyaha iyo walaalnimada uu sida tooska uu si toosa u aqbalo ismaaciil cumar geelle ayaa u muuqday inuusan hadda wax hub ah u hayn wax garabistaaga u hayn wax dhaqaalaah u hayn iskuday walba oo dhinaxyadu ay samayn lahaayeenna uu kusoo dhammaaday guuldarro <gool> iyo jab ismaaciil cumar -oh geelle ciidamadan soo jabay uma uu arko in hadda taageero uula garbistaago hub iyo saanad ciidan oo uu siiyo ay wax badan usoo kordhin karto muuse biixi balse wuxuuba ka cabsi qabaa in hubkaas gacanta lagu dhigo oo isaga maxkamad lagu saaro lagu soo dacweeyo isla markaana wax la iska weydiiyo naflacaariga isnam si walba ayay u jabeen guuldaraystan arintaana waxay tusineysaa sida xaaladdu ay ugu adag tahay warqaba t v la soco si aad uhesho wararka muhiimkee deegaanka iyo jabkana falacaariga ee sanam